magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalada ay dawladdu ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ay shacabka iyo ciidanku ugu jiraan in al-shabaab looga saaro inta ay ka maamulaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. حسن شيخ محمود ايا مدحويني هوري دالكا وحا اوغو ورمي قولها اي عيدا مدحوغا دالكو كغارين دقالك اي كو جهين على شباب اساقو حسي ان ديغان اي دقموين فرابدان او مدسان داهي ما بوليان على شباب جعان تو دالغا ساري دنكيسا مدحويني هوري سوماليا محمد عبدالله فرماجو ايا مدحوين حسن شيخ محمود وحا اوكو اماني دادال كيسا كو آدن نبادين تا حسلوني دا إيا هرمركا سوماليا إساغو هوستا كحاريقي إن حسلوني كهانقا دا سوماليا أي كو إيمان كرتو كليا إن شعب كا إيا الدولة دو سي إسكو مدها إي وجهان دقال كال شباب. كلان كادو حاكو دحماري مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود إيا مدحوينيه إساقالات إي جمهورية دا سوماليا محمد عبدالله فرماجو مجرو قفص دحيي وحانا لبدا مدحويني أي كو ديرادين إن سيود جر أهلوغا شقيه سوماليا أو هرمارتا دولدها عالم كان واحلا قيبستا. Farmaajo oo muddo ku sugnaa magaalada Dooxa ayaa wararku waxay xaqiijiyeen in kulanka dhexmaray labada madaxweyne intiisa badan lagu gorfeeyay waxyaabaha u qabsomay dawladda hadda jirta iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ballan qaaday in dawladda hadda jirta uu barbar istaagi doono isagoo xusay in waajib iyo dastuur ay tahay in shacabka iyo ciidanku si isku mid ah u wajahaan dagaalka lagu wajahay al-shabaab maadaama hadda laga faramroojiyay deegaano fara badan oo ay ka maamulayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xurguf hore u jirtay iyo in la dhameeyo iyo in hadda laga wada shaqeeyo Soomaali hormarsan dunidana wax la qaybsata sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Warar ay heshay Shabeelle waxay xaqiijinayaan in dhinaca kale labada mas'uul ay ka wada hadleen warar soo baxay 27 ee la soo dhaafay kaasoo sheegaya in dastuurka ku meelgaarka ah wax ka beddel lagu sameyn doono taa beddelkeedana la doonayo in mudaxireedka hay'adaha dawladda laga dhigo 5 sano halka markii hore 4 sano ay ahayd. magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar wali waxaa ka socda shir u dhexeeya wadamada soo koraya iyo qaramada midoobay waxaana shirkaasi dadka lagu marti qaaday ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu jooga dalkaasna waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka qayb gashay shirkaas oo intiisa badan diiradda lagu saaray in qaramada midoobay ay isgarab istaag u sameeyso wadamada soo koraya ee ku yaalla adduunka intiisa kale. dawladda Qatar ayaa ka mid ah dawladaha Soomaaliya saaxiibka dhow la ahaa 5 sano ee la soo dhaafay oo uu xilka hayay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qatar ayaa la aaminsan yahay inay ka shaqeysay in labada mas'uul ay wada kulmaan isla markaana halkeeda laga sii wado wax walba oo ku aadan horumarka Soomaaliya iyo in dawladda Qatar ay kaalin muuqata ka qaadato dagaalka al-shabaab, dib u dhiska iyo sidoo kale dhaqaalaha dawladnimada Soomaaliya. خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami